agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta badqabka gaadiidka ee gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay xaflad loo qabtay daafurka goobtaasi mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka degmada Berbera, mas-uuliyiinta kastamka Berbera, xubno ka socday xuquuqul insaanka Soomaaliland iyo qaar ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland. waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey goobtaasi maanta xadhigga laga jarayay ee gaadiidka ee badqabka gaadiidka Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo madax ka ah isagu shirkadda ku guuleysatay goobtani inay gacanta ku hayso ee Alpha Group BBG. isaguna si qoto dheer uga hadlay goobtaasi ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan gaadiidka kasoo dega dekedda magaalada Berbera iyo weliba kuwa jooga magaalada Berbera. horaantii sanadkii 2019-kii ayaa loogu tartamay magaalada Hargeysa guddida qandaraasyada qaranka dhammaan gobollada dalka. tusaale ahaan magaalada Berbera oo aynu maanta mashruucida furayno waxaa ku tartamayay 12 shirkadood oo ay ku guuleysatay shirkadan maanta aynu daah furayno ee Alpha BBG. marka BBG waxa weeye bulshada badbaadada bulshadeena reer Soomaaliland waxay ku xidhan tahay saddexdaa shay. waxa weeye in la helo darawal xirfad darawalnimo leh, iyo in la helo waddo wanaagsan, iyo in la helo gaadiid wanaagsan. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha ay ka mid yihiin Roode Axmed Yaasiin oo ka tirsan xuquuqul insaanka Soomaaliland, maamulaha kastamka Berbera, agaasimayaal kala duwan oo ka socday wasaaradaha dalka, iyo weliba xubno kaloo ka socday shirkadaha gaadiidka ee Soomaaliland. waxaanay dhammaantood isku raaceen inay goobtani muhiimad gaara u leedahay guud ahaan gaadiidka dalka, loona baahan yahay in gobol kasta laga hirgeliyo. ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo ku-xigeenka meeyarka degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay goobtan laga furay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyagoona ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Berbera inay gaadiidkooda eegaan bidqabkooda islamarkaana ay goobtani keenaan. wado in la helo gaadiid badqaba, in la helo darawal aqoon leh, in la helo wadooyin badqaba, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana wax qabadka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. mashruucan aynu halkaa u fadhino sida aynu u hirgelin lahayn waxaa loo baahan yahay hay-adaha ku shaqo leh iyo dhammaan reer Berbera inuu gacanta isqabsano si uu u hirgelo, waayo waa waxtar. waxay saamaxaysaa inay dhaqaale badan u kaydiso qofkii baabuurka lahaa, kaasoo uu kaga baxayo tuunkii iyo wareegii badnaa ee uu geerash ku wareegi lahaa ama iibsiga uu iibsan lahaa shay aan la hubin beedqabkiisa, oo uu waxa uu iibsanayo uu muddada garantigeeda lacagtaa yara uu bixinaya ay u seyf garayn karto lacag badan oo kaga lumi lahaa. ugu dambeyntii waxaa halkaasi xadhigga kaga jaray goobtaasi agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi islamarkaana ka soo jeediyay hadal dhinacyo badan taabanaya, isagoona sheegay in xaruntan iyo xarumo lamida laga furay gobollada dalka gaar ahaan gobollada Togdheer iyo Marado Jeex, isagoona sheegay inay muhiimad gaara u leeyihiin guud ahaan gaadiidka dalka maraya in badqabkooda la baadho si nafaha iyo dadka saaran badbaadadood u hirgasho. hadda waxaynu isugu nimid inaynu daah furno barnaamijka badqabka gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan xarunta degmada Berbera ee gobolka Saaxil oo magaceeda la yidhaahdo Alpha Tech. runtii barnaamijka faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha aynu runtii ka doonayno in badan baa laga sheegay. waxayna faraysaa inaynu hirgelino caymiskii iyo inshuuranskii, waxayna faraysaa sida adduunyada gaadiidku u adeegsatay inaynu adeegsanno. laakiin haddii marka aynu isnaahno siyaasadaha hirgeliya aynu mucaaradnimo iyo maaragtay iyo ficiltan dhexgelinno, runtii arrimahaasi inuma hirgeliyaan. shilalka waddanka ka dhaca runtii aad iyo aad bay u badan yihiin, dad badan oo haldoor ah oo reer Soomaaliland baynu ku weynay. sidaa darteed waxaan u baahanahay inagoo midaysan oo gacmaha ishaysanna inaynu ka wada shaqayno sidii loo yarayn lahaa shilalka waddanka ka socda ee dhacaya. berigii hore waxaan ku darnay siyaasadda gaadiidka dowladda, waxaan moodaynay in waddo xumadu ay keento shilalka. waxyaabahan imika ogaana waxaa ka mid ah waddada marka la sameeyana intii hore in ka badan bay dilaysaaba. runtii
gawaarida inuu soo degiso qof baa laga yaabaa inuu gaari $10,000 soo siisto lacagtaa waxaa laga yaabaa inuu dhow sane shaqaynayay waxaa laga yaabaa hooyo maskiinada oo wax yar ururisay inay inankeeda gaari soo u soo iibinayso dee ma aha inuu gaadhigii yaraa iyo lacagtii ay ururisay inankiiba iska raacaane waxaynu u baahannahay gaadhigaas intaanu dekadda ka soo bixin inaynu hubinno mabad qabaa taayiradiisu qualitygiisu waa sidee lacagta lagu hubinayaana waa waxaan $40 dhammaynba ama ka hooseeya arrintani ma aha arrin runtii jujuub lagu samaynayo adigaa u baahan gaadhiga waxaad ku qaadaysaa gabadhaadii waxaad ku qaadaysaa ehelkaagii waxaad ku qaadaysaa dadkaad jeclayd adigaa u baahan dhowrkii biloodu markaad joogto maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera